kula tuna aksa saaxiibyal waa marka la yahanoolaato aniguna waa yaal xuseen abdi waxa laga yaaba dad badan oo Soomaaliyeed inay maqleen magaca Xaawo Taako laakiin laysan aqoon badan u lahayn isla markaana isla fakar ka haysan nin sababti loo dilay iyo cidii dishay iyo halkii lagu dilay maanta waxaan fursad u helay inaan la kulmo Cabdi Qadir Cali Boolaay oo ah qoraa Soomaaliyeed saxafi ah isla markaana wax weyn ka ogaa gobolnimadoonkii Soomaalida muddo dheerna Ilaahay cimri siiyay oo noolaa Qadir Cali Boolaay dhacdada Xaawo Taako lagu dilayo bal wax iga sheeg say wax u dhaceen horta saad hadan dib ugu noqdo xusuustayga 1948 11-kii Janaayo waxaa dalka yimid mas-uuliyiintii ama dalalkii ku guuleystay dagaalkii labaad markii yimaade SYL waxay xoog saartay ama wufud u dirtay United Nations-ka oo codsanaysa in ummadda Soomaalida ay u baahan tahay in xornimo la gaarsiiyo ama xor inay noqoto ka xorowdo isticmaal kasto oo weeraas jira inay ka kii markay dhacday 1911-kii Janaayo gaala wixii wufuudii ballan ay galeen ballankay galeen waxay ahayd inay yimaadaan ay arkaan SYL waxay sheeganayso iyo kuwa kale waxay sheeganayaan maxaa yeele markaasi SYL keliya xisbi ma ahayn waxaa jira xisbi la yiraahdo digil mirif la yiraahdo waxaa jiri xisbi oo ay isku aruureen qolobrow talyaaniga ah conference la oran jiri waxaasoo dhan markay jireen marka maalintaasi waxaa SYL ay calaamisay in meel la yiraahdo dhagaxtuur meeshaasi oo bannaan weyno ku yaal waxaa la oran jiri bannaankaas weyn waxaa la yiraa jiri magacaas lahaa magacaas waxaa loo jiri suuqa oo kudheeda la yidhaahdo yaa ahay jirta marka waxaa la buula barafuun dhinacay ka jira buula barafuun aa la yidhaa jiri hadda meesha celgaabta leh buura barafuun ayaa la yidhaa jiri waa laga baxay marka meeshii waxaa isugu soo baxay ummaddii Soomaaliyeed oo dhan 5 gobol oo Soomaaliya wufud ka socotay iyo xanar wixii ka socday oo dhan meesha isugu tagay iyadoo lagu qeylinayo isticmaar marabka waxaan doonaa dowladnimo xornimo kii markii dhacday marka waa dadkii dhan meeshaa la tegay marka Xaawo Taako waxay ka mid ahayd dadkii bannaan baxa u socday ay ka mid ahayd waxay ka soo gashay markii meelo badan laga soo geli jiray meeshaas boon dheere dadka ka yimaada shibis dadka ka yimaada kamba amxaar meel la yiraa jira cabdilcasiis la yiraa dadka yimaada oo dhan waxay soo maraayeen dhinacan baarlamaankii hore dhinaciisi ay soo maraayeen maadaama dilisoona meeshuu ku yaalay dilisoonaan waxaa loo gudbaayay meeshaa la yiraahdo bannaanbax meeshaas yaa loo socday gabadhan dadkii oo SYL ahaa xooggoodii waxay tireen bannaan baxasay si ay u muujiyaan inay ummadda Soomaaliyeed diyaar u tahay xornimo nimankii markay yimaadaan inay arkaan dadkaas xoogga badan inay arkaan marka dhanka boondheri kasoo baxday maya dadka kasoo baxay boondheri dhulkaasoo dhan isla soo socda ayaa meesha soo maray markay meesha soo marayeen raggii xooggiisan SYL xaggii jiraan marka dirisyoon ahaa meeshaasi qof wal mar waa noolay meeshaa loo dutay alor maxaa dhacay niman barow talyaani la yidhaahdo yaa jiray nimankaasoo ka xumaay maarata inay SYL ku guuleysato yaa ahay marka nimanku waxay sameeyeen way soo duuleen meeshii xisbiga yimaaday kuri meeshii xafiiska xisbiga uu ahaa oo tiyaatarka agtiisa ahayd waagaasi meeshii yimaaday
iyo falar wata yimaade falar iyo tuure marka nasiib darro waxay ku dhacday saraadii tuuray tobanana ku dhacday way marka meesha laga qaaday dad badan ma isku dhintay maalinta dad ida marka dumar ka mid ah halka kaliya barki waxa way meesha dadkii ma joogey waxa la jiray tuura la jiray dadkii meesha lagu qayay ida kale dadkii socdeen marka nasiib darro waxay ku dhacay ida waxa ku dhacay falar ci ku dhacay dad dawaa gudbe marka ay waxay lahayn dirisuna inay yibaadaan ay dhacaan ama ay baabi'iyaan yay ku tala jiraan iyaga laakiin nasiib wanaag markii ay soo weerareen dadkii xagga joogay oo kumaakun ahay waxaa la oran karaa kumaaku kumin baa yahay dad badan oo aad u badan ay ahaayeen markaasali waa carreen dadkii markii carreen waxaa dhacay nimankii soo abaabulay oo talyaani ah oo meesha joogay talyaani badan baa joogay alloo marka waxaa la yidhi annaga soomaalis go-aanaa la gaaray nimankii baa lagu kacay talyaaniyaa lagu kacay iyagiina waa iska baxeen marka xaawo taako qofka keliya dumar ahee maalintaa dhimatay ahayd waxaana ku dhacay oo dilay soomaalida falaartii kuwii soomaalida ee la socday rumaysiga taageersana ayaa dilay maxay caan u noqotay marka xaawo taako sababtaa guusha waxay noqotay qofku waa dhintay aniga socdaa nin kalaa socdaa qof walba socdaa nin nin yahaan malaa soomaali weyna waa socdaa sidaa daraaddeedi lama ofun qofkana waa dhintay marka soomaali xaggaa laga yimid gabadhii baa lagu ortay yaawaay xaawo taako baa lii xaawo taako ilaa hadda wax loogu daraa xataa lagu murasay maya waa lagu murasay arrintan maya dadku waxay yidhahdeen xaawo iyo maba jirinba waryaa waaye gabar soomaali waaye gabar soomaali waaye gabar soomaali jira xaawo soomaali xaawo u badan tahay xaawo saasa ugu baxdar hataa lama ogeyna maax kale qabteen way nin sheegi karan ma jirin qoyskeedii iyo lama raadinin iyo dadkii aaska ka qayb galay yaa israadina berki waxa waaye dad badanaa meesha ku dhintay way haddaan dagaa xoog laha dhacay war iska hor imaad baaybe dad talyaaniyo badanaa lagu dilay see waay way marka waqtiga dadkii gubaysaha la shaqaynayay kolleyba xaawo taako iyo dad badanoo meesha ku dhintay qaar xabadaa dilay laakiin xaawo taako waxay ka mid ahayd dadkii falaarta ku dhacday falaartana waxay calaamad u tahay laleeyahay inay soomaalida askarta soomaalida ay la shaqaynayay gubaysiga ay falaaraha wateen faja ayahayd lama ogeen waxaa bannaan baxaa loo soo baxay waxaa la rabay nimanka oo socda wufuudda inay arkaan xooga israel nimankan waxay ku dadaaleen inay ka hortagaan si israel wax loo yeelo saasay ku dhimantay gabadha wax kale maaha marka israelna gabadha magaceedi kore u qaadeen kor isla markii lala cararay oo isla markii loo sameeyey laakiin magac oo rasmi ah marka teesaran ma jiro warhad lama wato warhad munisibi ma jirto way marka maalintaasi xaawo taako ay ku dhimanayso maxaa lagu asteeyay marka ay taariikh noogu noqotay xaawo taako magacaasa unbaa ku baxay maalintaas maxay taariikh maalinta xaawo taako dhimanayso dalka taariikh ahaan 11-kii janaayo 1948 waxayna ahayd saacadaha suberjuub marka la yidhaahdo 5 saac 3 saac 5 saac meelahaasi markay dadka xagga loo badnaay inta maba jiro aad iyo aad cabdiqaadir cali boolaay iyo waxa uu ka warramayay taariikhdii xaawo taako inta ayaan kusoo gabagabaynayaa